madaxweynaha Nigeria ayaa ku codsaday mudaharaadyada in la joojiyo kadib dhigbax 3 maalmood ah qiimaha sii xumaanaya ee dhibaatooyinka nololeed. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 700 kalena waa la xiray. Tan iyo markii Nigeria ay isugu soo baxeen Khamiistii 10kii maalmood ee ugu horeeyay oo loo qorsheeyay maalmo caro. Madaxweynaha Nigeria ayaa yiri, dadkayga waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan mudaharaadka, waxaanan idinku maqlay cod dheer. Madaxweynaha ayaa sheegay in mudaharaadyada ay aftuubeen kooxo burcad ah meelaha qaar ka dhacay, isla markaana ay soo afjaridooda ku mashquulsan yihiin. Muuse Muujinin waxa uu ka bedeli doono siyaasadiisa oo ay ka mid tahay inuu meesha ka saaro kaabka shidaalka ama inuu meesha ka saaro lacagta dalku uu isticmaalayo ee doolarka. Mudaharaadyada waxaa lagaga soo abaabulay baraha bulshada iyadoo la isticmaalayo hashtag dhammaadka Bar Conference. Waxaa lagu dhiirigeliyey guulihii ay dhowaan ka soo hooyeen dibadbaxayaal ka dhacay dalka Kenya, kuwaasi oo ku qasbay dowladdaasi inay meesha ka saarto qorshayaal lagu dhiirigelinayo cashuuraha. Rabiil Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.